wasiirka wasaaradda macdanta biyaha iyo tamarta dowlad goboleedka Jubaland ayaa maanta magaalada Kismaayo ku qaabilay wafdi ballaaran oo ka socday dalka Sweden, kuwaas oo u yimid si ay u kormeeraan mashaariic la xiriira biyaha iyo tamarta oo ay ka sameeyeen magaalada Kismaayo. Mas-uuliyiinta dalka Sweden ayaa indha-indheyn iyo qiimeyn ku sameeyay goobo kala duwan oo ku yaalla gudaha magaalada Kismaayo, iyadoona dowladda Jubaland ay ku amaaneen sida adeegyada biyaha, caafimaadka, iskuulada iyo tamarta loo fuliyay. We are very happy to see the project is doing well. We are encouraged in the way the water services are being provided. Markuu soo ilaaday kormeerka ayaa wax warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda macdanta biyaha iyo tamarta dowlad goboleedka Jubaland, Mudane Maxamed Sheekh Cumar, waxa uuna ka warbixiyay ujeedka wafdigan maanta soo gaaray Kismaayo. Maanta runtii waxaa inoo martay ahay wafdi ka socda Swedish. Runtii wafdigana wuxuu kormeer ku ahay ama uu hubinayay dhaqaalahii runtii hay-adda Swedishka ay ku bixisay horumarinta biyaha ee iskuulada iyo goobaha caafimaadka ah. Kormeerkaasna wuxuu ku dhacay maanta si fiican, laatan iyo barina wuu socon doonaa. Wasiirka ayaa sheegay in madaxdan ay aad u soo dhaweeyeen sida mashaariicdan loo maareeyay. Runtii waxayna aad ugu farxeen qaabka iyo shaqada iyo hay-addii wax soo marsiyeen u qabatay iyo annaga sida aan wada shaqeynna way soo dhaweeyeen. Dhanka kale, wasiirka ayaa sheegay in iyaga iyo mas-uuliyiinta Swedishka ay isla garteen inay baahida ugu badan tahay dhanka korontada, saas awgeed ay tahay lagama maarmaan in wax laga qabto. Waxaa noo soo baxday runtii kadib goobo badan aan tagnay in baahida hadda ay aadka u muhiimsan ay tahay. Kadib markii lagu gudbi qaybaha biyaha, qaybta tamarta ama energy loo yaqaano ama korontada loo yaqaano, ayna muhiim u tahay in haweenkii ay iska imaan karto arrin emergency ah, dadkan iyo aagagan ama goobahan aysan u adkeysan karin koronto biil laga sugayo oo biil la weydiinayo. Wasaaradda macdanta biyaha iyo tamarta Jubaland ayaa maalmihii u dambeeyay waday dadaallo sare loogu qaadayo adeegyada aasaasiga ah ee bulshadu u baahan tahay, waxaana la filayaa in maalinta berri ay wafdigan dalka Swedish ka socday soo gabagabeeyaan u kuurgelidda mashaariicdan lagu caawinayo Jubaland. Cabdullaahi Xuseen Kilas, Telefishinka Caalamiga Aerial, Kismaayo.